gudoomiyaha gobolka Muradjeex jaamaca Xaaji Axmed Cabdi oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa gobolka Muradjeex ayaa sheegay in muddo 7 cisho ah lagu daray diiwaangelinta barnaamijka shaqo qaran oo ka socota diiwaangelintiisa xafiiska shaqo qaran iyo guud ahaan badalka oo dhan. Khamiistan maanta ilaa khamiisteeda ayuu xirmi doonaa. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan dhalinyarada guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Muradjeex, inay u diyaar garoobaan sidii ay uga qayb gali lahaayeen barnaamijka oo socon doona wiiga dambe insha allahu. Hawshu way socotaa, waa idinka arka. Halkan waxaa iska diiwaangeliyey dhalinyaro 1000 ku dhow ayaa hadda soo xareystay araajidoodii codsiga inay ka qayb galaan barnaamijka shaqo qaran. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inuu guul kusoo gabagaboobi doono barnaamijkaas oo ah runtii barnaamij qiimo badan oo wax badan kusoo kordhin doona dhalinyarada Soomaaliland. Waxay gelayaan 3 bilood oo tababar ah, markay tababarka dhammaystaanna waxay gelayaan 9 bilood oo shaqo qarana. 9 bilood markay dhammaystaanna waxay ka mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda ee laamaha kala duwan, ciidamada, wasaaradaha dowladda iyo dhammaan laamaha dowladda. Suhaib Shafeec Maxamed, Star TV, Hargeysa.